Så hvordan er det sikkert, at du måtte hunde være? السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دمان خيرت شرفت لي منك سوتشوكتان سود وادا إن محد قال سعطة إن عثمان بوس باس شلاقي عنك ها فيلم كي كافي كلا ديري إن لقى سوشي إن وفا فينا يو أما أوها يو مقاله إن قبل الصوماليات أو قاقاو محد سكجره جور كا سجي إلى أن حرقه حجاي ومتغنى كبل لود الدجال كا سجي الليبان arrimaha soo dhamaan doonaa kana ku falaqayn hadii ay baydmo balse hadii aad ku cusubtay jaalka subscribe saaro like iyo share inta waa muhiim way marka soo aad like iyo share aad saartaan muqaalka si baahiya dad badan uu gaaraya taas waxaan taana dhirigelin intaas aad kaga soo laabano waxaan wada ogeyn ka hor inta uusan bilaaban in dagaalku u dhaxeeyay daar cala soo iyo sharma boy in uu socday muxuu ahaa dagaal ka horeeyay oo u dhaxeeyay dad lamaana ah oo isku dhacsan iyo dad kale oo ka dhex shaqeynayay markaasaas aan leenahay waxaan oolo jeednaa waxa weeye gabadhii Muno Muhim iyo xaajigidii hore ee Bosbas Usmaan Bosbas inay isku dhaceen isku dhacoodina ay sabab ay u ahaayeen in la yiraahdo Liban iyo Ilhan Xarago waxaan ogeyn oo wada garanaynay in dagaalkaas isaga ah dadka in badan ee mataqana Bosbas ay u fiilinayeen garabkana la gelinayay Muno oo la lahaa waa saan carab dheer waa saan dhib badan way dulminaysaa muxuu ahaa ninkan miskiinka weliba dadkii xilliga ayada ah garabka uu ahaa ee garab taagnaa ee difaacayayna uu ahaa ininka la yiraahdo Liban isaga oo weliba ma taqaanayay inta badan dad badan oo baraha bulshada ku jiro weerarna ku qaaday Usmaan isagana ma taqaanayay u jawaabay sida in uu ma taqaanay weerar uu ku qaaday ninka la ka hamiday Baro Cimraan iyo weliba xaaskiisa inkastoo markii dambe uu raali geliyay balse hadda taasi ka hadlimeyno waxaan ka hadlaynaa khilaafka kale ee soo kala dhexgalay isaga Liban iyo Bosbas oo wada ogeyn in ay isku sir qarsanayeen saaxiibana ay wada ahaayeen isla markaa iyada waagaasi waxaa mataqana soo baxayay oo lagu heystay Bosbas in gabdha yar yar oo Soomaaliyeed oo wuxuu ahaa masaakiin ah dalkii ku sugan in uu hayo muqaalahooda iyaga oo qaqaawan wariba waxyaabo faaxisha ah sameynayo marka laakiinse markaa iyada ah waxaa dadkii diidana ka mid ahaa Liban oo isaga ay saaxiibadow ay ahaayeen laakiinse xalay baa waxaa soo ifbaxay in isaga uu wareysi uu bixiyey Liban uu ku sheegay uu yiri anigu inta ka badan wax ma qarin karo ninkaasina saaxiibow waa inuu ahayn muqaaladaasi la sheegayna way jiraan oo xataa kuwa ka mid ah hadda baraha bulshada ayay mataqaanayay soo galeen weliba hal iyo kow iyo labo midna ma ahane waa ay fara badan yihiin dhanka kale waxaa kaloo isagana uu sheegay in arooska amaba guurka la sheegayay Ilhan iyo Bosbas inuusan waxbaba uusan ka jirin marka dadka inta badan way ku wareersan yihiin waxay lahaayeen in Ilhan Xarago ay isguursadeen Bosbas ayay u haysteen weliba hambalyada arooskana aad baa mataqaanay loo soo gelinay looguna hambalyeynayay hadday isguursadaan wax dhiba taasi keeni meeso balse waxa dhibka keenay ayaa wuxuu yahay aroos aan jirin in loo gurbantumo dadkana loo sheego been iyo wax aan jirin iyo barbaqando cala kulli xaal waxay noqotaba hadda fadeexadaasi waxay taalaa baraha bulshada balse innagu waxaa nagala gudboon baynu ka oranaynaa oo ah in talaa aan siino Bosbas talana aan siino saaxiibkii gabdhuhu yaga dhib malahan waa dumar laakiinse waxa aan la hadlayno waa rag Bosbas ma ahan markii koowaad markii labaad lagu eedeynayo arrimahaasi in uu sameeyay weliba
لابتوب كيسي تليفون كيسي يكبو حان طلو ما عدي عيسا مركا وحين ولين هاي سي شرفت هذا يو كرامة أكتر نماذا أتكون حلية برشادة الصومالية سي اي كووسي نغاتو وإن حديبة آت هيسو وأريمها سي اي تران وإن سيو دخصها بدن آت متغاناي آت كتر ترتو وعدين أنا ماشا سي أنا لغيرين أديغا ويلالي شرفت هذا يمدى قبلها الصومالية وايو هدي وحي سومالي سيادة ماكي وحشيكتو انت بدن وحباكا جيرين هدي أرين تاني اي سان كوسي سعطو لسي بومبونيانا وحادي عيكرتو ان دباتة بدن اي كلسو كبوناتو او اي كمي تاهي شرف داع ايو كرامدا دي ان هالكاسي عدكو بيشو دالك الصوماليينا اي كوكالسونا هوايين مركا تاسي واتلق قودو كسين انو انكولينا هاي هدي بي اي حرماسي اي تيران ان هالسكا سارتو مدى لوادو كسين انو وحاوي إن أرمان هذا الشيء أذن قصو هذين أو أتكاها مستو محايري مركز أو قفك أو هذل وحاسي بداني هذا الهين تبرها برشدة كدبنا لباتف فرب بداني يهلك هاسي أتكاها كل ميسا إن وايو تصالها أودو ونفسين كروحاوي مركي هذا إن حيسد أودو حيسي داير على سو إيو تشوكر إرير أو داير مكاسي أو جريبك باللاواتي markii dambana tagtay meesha aragtay ee dagaalka aragtayna sababay ala kulli hal arintaasi ka gaabso ayaan ku leenahay danka kale waxa iyadana ma taqanay aan siinayna ama aan ka hadlayna ninka saaxiibki ee diiban in isagana isaga oo markii hore ogaa saaxiibana ma taqanay ay ahaayeen una xanqarinay markii hore in hadana sidii ma taqanay uu ku sii wado oo uu xanqariyo arimahan hada uu banaanka u keenayna in uusan sii wadine halkaasii uu ku reebo maxay yeelay de markii hore hadii asaga uu arkay in marka ayada ay isla joogeen inuu ka hadlo ayay ahay ee ma aheyn markii hore in intu ka aamusay maanta uu banaanka uu keeno waa arrimaha inta badan dadka qaar ay ku wareersan yihiin ee isla yihiin shalay miyuu qumaa mise maanta shalay waxa uu lahaa ninkan dambi ma laha isaga oo sheegay in markaasi lafteediba uu hayay muuqaaladan iyo kuwa la mid ah maantana uu yiri anigu ma taqanayay waxaan ahay bari laakiin in arrimahaasi ay jira aan sheeg bal hal iyo labo aan idinka dhageysiiyo codadkooda waa qofka qalab kale oo maanta xirta loo asturo faa'iido miya ii sheeg kusto xumeey ama dumar ayaa sugnoo qur'aan anaga hadlamaha maaragtay caruur baa leenahay mafans imee caruur baa leenahay horta aniga bospas aqoon ma lihiin dukba adun baa iga yaqaana marka waxa waaye ilaahana way ogtahay wax kasta way ogtahay mafans waxayna ogeyn maray ma fahmino sawir hadii la sheegayo dhamo run miya intaasi waxay noogu dhan codadkii halkani aynu kula wadaagaynay mataqaanay laga dubay liban intaan barnaamijkan mid kaxi kulmeen haddii ebeynmo siyaasi nabad gelin.